waxaan ka mahadcelinaynaa sidoo kale muddadii labada bilood ahayd baarlamaanku jiray howlihii aad iyo aad muhiimka u ahaa ee baarlamaanku ay qabteen. Runtii waxaa baarlamaanku u shaqeeyey si la dhihi karo way ka duwan tahay howlo badan oo la soo mari jiray. Muddo kooban tallaabooyinka la qaaday oo dhinacyo badan leh sida haddaba uu sharaxay guddoomiyuhu qodob qodob u dul istaagay. Waxaan leenahay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka sharafta leh aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baarlamaankii labaad ee galmudug runtii waxaan dhihi karnaa waa baarlamaan karti, hufnaan iyo ka go'naan inay u adeegaan bulshadooda ay ka meel taal. Intaas kadib mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh muddadii bisha ahayd sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay waxaan ka shaqaynaynay howlihii galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay ama xaalad kastoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujino wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanaasulka galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan mar labaad shacabka galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno insha allahu tacaala. Qof walba oo reer galmudug ah maanta galmudug waa cusub ayaa u baryay aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan xawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan waqti ku dhumino, waqtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno galmudug cusub si buuxda horumar u samaysa, si buuxda abni u samaysa, si buuxda gacmaha isu qabsata. Ilaahay idinkii waana ku kalsoonahay inay dadkaygu meel walbay joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan. Mudane guddoomiye baarlamaanka sharafta leh waxaa noo ballanaa ilaahay idinkii inaan u wada guntanno, u wada istaagno u adeegidda shacabka galmudug oo muddada dheer ay ku jireen waxyaabo yaryar oo dib u dhac u keenaya. Maantana aan rabno haddii ilaahay yiraahdo nala kagana fadhiyo inaan anagu u dhaqaaqno, waa u dhaqaaqnee aan ka guul gaarno, garabna nala ku siiyo. Ilaahay idinkii aad iyo aad u mahadsantihiin.